kan waa magaalada waxa weey degmada dacarta ayaan maanta soo gaarnay marka halkan guri aqal baa laga dhisayaa laba daryeelaa marka haweenkii oo dhan waa dhisaya waad aragtaan asalaamu calaykum waayahay aqalkan ma noo sharaxaysaan yaa aqalkan hooyo noo sharaxa de waa qalladeenii waa hidiyaha dhaqankii ma aroos baa loo samaynaya reer baa iska dhisanayo waa guri dabaqa marka ayaan sharaxaya cid sharaxaan doonaya dee waxaan doonayaa waxa uu ka samaysay odho cid sharaxdo garanaysa ya dee bahaga soo istaag way halkan soo istaag adugu bal cid sharaxda waan doonaya halkan soo istaag cid sharaxda ila guriga qurux badan baa dhisisaanay wax ka xishootaa meshate bal waayo waxaad ii sheegtaan kuwaas sare maxay yihiin maya kuwa saa u sareeya saa u sareeya xakab baa leeyah haye dhigi dhigaha yaa maxaa ka sareeya dhigaha maxakab baa ka sareeya oo lool miyaan la odhan xakabna oo leeyaha miya anigu deegaanka ka yimi lool baa loo yaqaana yaa bari baan ka yimi miya waaye marka gurigan muxuu noqonaya ma laba daryaala wax magac kale ma loo yaqaana aye aye waaye cawskaasa doonaya cid sharaxda way hararka kaasi muxuu yahay aad ku taagan saddexle kaa kalan maydhexyaale waa kabadii kaas waa todobaalihii waaye gurigoo dhammaystire inaan imaade inay imaadee hayde oon ka xumahay xaafadoo shaqadoo lagu jira kabad halkaana kabad baa taala tani maxay tahay waa loolka maasha alla waa hararkii kaasina kaas waa saddex laatii mise waa kaa kalena dhexyaale kani waa toddobaale maasha allah marka halkan uu ka jira dhaqanki waa laga sameeya hararadiisa cawska intaba halkan lagu sameeya sma habluu ma garanayaan dee mise islaamo ma garanaya ya